hurdoon hadda tahay ama guriga leedahay halka waa gorfeeyaha baahidaada gaarka gaadhiga arooskii farxadda guudkii guradiisa leefka qurux lagu gadaamiyo halka kuula gaartay kolayaasha farxad iyo xafladaha garboobkii maamacaanka guushi goobaha kasmaatiga dhaash gabi ahaantii halka kuula gaartay ya salaam haddaba arwi halka waxa ku soo kordhisay maamacaan hore loogu arag magaalada berbera kaasoo hore loogu doonay jiray magaalada hargeysa iyo burco maamacaankana loogu talagalay xafladaha arooska meherka iyo xafladaha dhalashooyinka arwi halkan waa arwi online ku shaqeysa waa dalbanaysa waa lagu keenaya lacag la'aan baa lagu keenaya xafadaba haddaba ballanteenu waa arwi halkan bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ugu horeyn السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما مع ميشا أروا هلقن أورلين بربرة كحران كو قبل كتشوغا يكو قبل هذا كذب شوغا لما أنتو أدون سلام يا وهرين وحان ورئيسي كان أن بحناي أن أنو قبلناي أذيقي عصب وأن سوكر دينا أن كسوكر دينا قبل كا يو مع ميشا يدي قبل كا ساحل inaan u sheegno aan u faahfaahinno sida adeeggaas uu shaqeynayo iyo adeeggaas uu yahay ugu horeyn adeegga cusub aan soo kordhinay anoo ka bixinaya tafaasiil yar oo kooban adeegga cusub aan soo kordhinay waxa weeye halgan switis adeeg laado oo maamacaankaas oo bulshada ku dhaqan gobolka saaxil ay u doonan jirtay sida hargeysa ama burco kale aan u soo dhoweynay oo haddaan nahay bahda carwo halgan online berbera oo isku duuban uu soo kordhinay adeeggan switiskaasoo ka kooban qaybo kala duwan sida xalwadihii harisadii keegagii timirtii macmacaankii oo adigu fara badan haddii noqoto macaanadii dhammaanayaasha ama dadka isjecel iyo hadiyadda iskugu geyn jireen xilliyada kulmayaan ama xalfadaha keegagii xalfadaha sida meherada aroosyada iyagana keegagaas oo aan maganaasaan nashqada weliba casriyo dambe aan ugu sameyno qof marku soo dalbado hadduu soo dalbado dabaq iyo hadduu laba dabaqba soo dalbado aan u samaynayno iyo macaano kaleoo maganaasa hargeysa aada looga isticmaalo gobolka saaxil ku cusub inaan macaanadaas oo dhan aan soo kordhinay weliba qiimo macquula waan qofka ugu geynayno meeshu joogo hadday tahay xafiiskiisa hadday tahay gurigiisa iyo goobaha ka baxsan magaalada aan ugu geynayno si weliba free ah aan bulshadeeda ugu adeegayno bahda carwo halgan online oo isku duuban waxaan astaantayada ama aan u taaganahay weeye inaan magaraansa aan macaamiisha ama customerkayaga mar kasta aan ka farxino muhiimadda aan u aasaasannahay ama aan u furannahay ama aan 24 saacadood bulshada ugu shaqeynayno waxa weeye inaan dadkayaga wax taya leh oo quality leh oo qurux badan oo fiican oo gobolka aan magaraansa ku cusub aan u keenno welibana qiimo macquula oo mar kasta magaraansa qofka customerka raali gelinaya aan ku siinno baa maaha muhiimadda aan u taagannahay inaan anagu aan faa'idno laakiin waxaan u taagannahay inaan anaguna faa'idno dadka nagu xidhan ee customerkaana aan wax ku celinno haddaan intaa kaga imaado qaybta maamacaanka cusub aan soo kordhinay waxaan iyadana dul istaagaya aan horena u sheegay adeegyadii hore aan dadka u haynay bulshada hadday tahay car decorationkii weliba car decorationkii qaybo casriyo dambe aan ku soo kordhinay oo magaraansa cusub oo weliba aan qiimo macquulo jaban jaban ardada iyo dadka ismahersanayaba aan ugu shaqayn doono qaybtii cosmetics-ka cadaradii sida udugii oo weliba aan sii magaraansa qaybo cusub hadday tahay cadaro cusub aan keennay oo weliba quality-gooduna aad iyo aada u fiican yahay qiimo macquulana aan ku siinno customer-ka nagu xidhan dhammaan waxaan u sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka saaxil in carwo halgan online berbera ay mar kasta u taagan tahay raalligelinta dadweynaha ku nool gobolka saaxil aan soo dhoweynayno cid kasta oo carwo halgan wax ka iibsanaysa hadday tahay cosmetics hadday tahay car decoration hadday tahay qaybtan cusub ee magaraansa switiska insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socda iyo weliba sanadada dhow ee soo socda inaan gaadhsiino carwo halgan online berbera campaign weyn oo magaraansa qaybahan haddaan ka koobanay saddexdaa
waan ka sii farabadino customer-ka aan nagu xidhanno mar kastaba aan raali gelino dadweynaha heer buuro waxaan u sheegnaa sida fiican ee aynay jecel lahay ayna la shaqeyno inay idinku nala shaqeysaan oo caruur halgan online barbar soo dhaweysaan dadweynaha bulshada ku nool gobollada kale ama gobolka saaxil inta badan waxay nagu wareeriyaan niyo caruur halgan tan xagee ka furanta oo dadkii qaar baa moodayaa dadkeennu inta badan online-ka habka online-ka lagu shaqeeyo ma fahansana laakiin habka online-ka lagu shaqeeya waxaad moodaa hadda inuu ka faa'iido badan yahay ama ka socod badan yahay meheradaha furan waxaan u sheegaynaa caruur halgan online barbara inay tahay meherad ama dhallinyaro ku shaqeysa hab online ah waxaad soo gelaysaa barta facebook ayaad soo gelaysaa waxaad ku qoraysaa caruur halgan online barbara waxaa kuu soo baxaya ciwaankayagii halkaasaad ka doonaysaa ashyaada ama waxaan ahayno majis baad noo soo diraysaa 48 saacadood gudaheeda lagu soo jawaabayaa adeegaad doonaysid oo dhammaystiran ayaad naga helaysaa welibaan gurigaaga kugu keenaynaa caruur halgan online waxa weeye waa adeeg internetka dhexdiisa ka furan wax kastaad u baahatidna ka helaysid oo baahidaada iyo waxaagoo dhanna dhammaystiraya dhallinyaro firfircoon ku soo dhaweynayso oo kuu shaqeynaysa mar kasta dhammaantiin macaamiisha caruur halgan online berbera kuwa gobolka jooga saaxil iyo kuwa gobollada kala jooga dhammaantood aad baan u salaamayaa anigoo ku hadlaya afka caruur halgan online berbera ahna mulkiilaha carwadan ku shaqeysa habka online-ka magaceyguna yahay maxamuud cabdirashiid axmed kuna magac dheer halgan dhammaantiin aad baynii salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caruur halgan aan kuu tilmaamay waxaad ku dalbanaysaa hob online adigoo facebookaaga furaya gelaya bejkeeda caruur halgan waa dabalanteenu waa caruur halgan waxaad kala xidhiidhi kartaa wixii faahfaahinaya intaa dheer lambarada shaashadda kaaga muuqda ballanteenu waa caruur